Hooyadii dhashay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Allaah u naxariistay Cabbaas Siraaji ayaa waxa ay dalbatay askartii ka dambeysay dilka loo geystay wasiirka in cadaaladda la horgeeyo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa dhammaystiraysaa xaawaladan Daawud Nuur. Allaah u naxariistay marxuum Cabbaas Sheekh Axmed Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhawaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa hooyada dhashay waxa ay dalbatay in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyay dilkii loo geystay wiilkeeda. Hooyada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ugu baaqday in ay cadaaladda hor keenaan cid alaale ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay. Allaah u naxariistay wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabbaas Sheekh Axmed Siraaji. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, qadar ilaahay keena waaye, allahna ii kasay. Alxamdu alshukru almulku lilah, waalidkiisa waa jeclaa. Alxamdu alshukru lilah, waa inta sharafaan ku duugtay. Ninkii dilay ayaa ka ayaan daran, ninkii oo maaragta ay dilay haddii saan lagu dhaafo oo sidaan lagu dhaafo, waxaa la yiri karbaashka usha adii lagugu tuma gumadkeeda waa kuu yaallaa, gumadkeeda waa kuu yaalla, usha lagugu tumay, karbaashka walaalkaa lagu tumay, gumadkiisa waa kuu yaalla. Wixii haddii ninkan cadaalad darro oo maanta Cabbaas laga dabageen waaye, usha dadka uu ku garaayo gumadkeeda Soomaaliya oo dhan uu yaalla. Haddii tan la iska qaban waayo, cadaalad ma jirto, wanaag ma jiro, walaalnimo ma jirto, cadaaladnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto. Waxaan leeyahay ninkii oo saan Cabbaas yeela oo sagaal xabadood ku dhuftay, ilaahay waxaan ka baryay in laga dabageeyo, in laga dabageeyo jannadii Firdowsi, inuu ilaahay ku bishaareeyo. Isagoo ahlu janna waaye, waalid oo dhanaa u duceeyey, alxamdu alshukru lilah, waalidiintiisa u duceysay, ninkii waalidkiisa u duceysana waa ahlu janno, asxaabtiisa u duceysay, dadkiisa u duceey, walaalihiisa u duceey, dowladda dadka walaalihiisa asxaabtiida u duceysa. Dhib ma arkaay adduunyii aakharaba, aakhara nimco adduunna, aakhara janno, adduunna joog joogsanuu ku joogay, aakharana jannuu tagaa. Wax habaaray ma leh, mana habaarno, mana la habaarin. Labadii dhashi way u duceeyeen, annaga waa u duceyn, ehel waa u duceeyey, ilaahay waxaan ka baryay haddii intii dambe waradsaduu ka tagayna tii dhurowda Allah iga dhigo. Ilaahay idinkiis waradsaduu ka tagayna tii dhurowda Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis Maki iyo Madiina kuwii na geeya Allah ka dhigo. Waradsadii dhurowda madigii darood Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay gacantii dishay haddii saan lagu dhaafo, cadaaladnimo inay jirin, dowladnimo inay jirin, falkaan ninkii ka dambeeyey. Ilaahay waxaan ka baryay, ilaahay waxaan ka baryay inuu ilaahay ka dabageeyo gacan, ilaahay awooddiisa Allah ku soo qabto. Ilaahay dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ku fashilmay amniga magaalada Muqdisho, iyadoona mar walba ay sheegaan in ay wax ka qabanayaan amni darada ka jirta magaalada Muqdisho. Xaawladan Daawud Nuur, Africa Cable TV, Johar.